السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا خيارتك وحنان شانا كان صومالي نتوي كلاسروم هدو الله يدمو ما انت وحن ايق دونا ما دام الكمبيوترين انت نبدا ما دام ورتا تشابتر كينو كو ريمي اوبريت سيستم اوبريت سيستم اسكو كو عاسين الكمبيوترين دفتي نبدا انا كو تيران ويا هاي ويندوز ويندوز فاشل كو سي تيران ويا هاي ويندوز تن ايا وحن ربنا inaanu chapter kan qaybtiisa aan ku qaadano ama casharanta soo socda sida Windows 10 ka adu isticmaaleed application iskiisa iyo wixii kale la halmaala hadoma Word iyo Excel ki ku ama laakiin si guud ahaan wajahadiisa sideed u taglahay tusaale oo kale marka aan ku xanoodaan ka soo baxno halka waxa noo yaala wajahada halka magaceeda maxaa la yaqaan halkan kala maxaa loo yaqaan itan hoose magaceeda wajahadan magaceeda waxaan odayna magacyada barano ayaan horta 10 kan ugu tala galay marka balaan eegno waxaan leenahay hadaan soo dhaweysano u fiirso in soo dhaweysano hay horta hal san ugu calaamad samo okay weenad marka waajahaada soo ku soo baxdo weena mid walba magacaabi kareysid horta halka ugu hooseeyse ee binnada lagu dhufanayo calaamada Windows ay ku taalo waxa loo yaqaan start button waxa loo yaqaan start button baa loo yaqaan barta wax laga baaro ay ku qoran tahayna wax ka baaris marka barnaamij jirtiina soo furta waxa loo yaqaan search box baa loo yaqaan ha wax loo yaqaan garan yahay start button la yiraahdo okay barta wax laga baaro idan waxa loo yaqaan search box application iskalka ku yaala sida file explorer ka iyo setting iyo power ka wixii kala la halmaala dhanka ku taxana waxa loo yaqaan system icons waa loo yaqaan halka imisa shay baan ku baranay saddex shay baan ku baranay koow halka bidda daar in la yiraahdo maxay start button la yiraahdo barta wax laga baaro search box loo yaqaan application iska dhanka ku yaala hadda kuwa sana ma kuwaasana magacbi leeyahay waxa loo yaqaan frequently apps baa loo yaqaan waa application dalka ku yaala maxay loo yaqaan frequently apps baa loo yaqaan barta halka wax kaaga muuqanaya userka aad ku isticmaalaysid userka aad computerkaaga ku isticmaalaysid waxaana dhahnaa ka loo yaqaan user account waa userkaaga magaciisa ayaa halka iskala kaaga muuqnaanaya haye aan halka sare ku sii soconay barta applicationada ku yaala oo dhan waxa loo yaqaan applicationada halka ku yaala waxa loo yaqaan saaxiibo start menu baa loo yaqaan okay applicationada iyagana dhanka midiga xiga ee nimka ku goobab doona iyagana waxa loo yaqaan tiles waa loo yaqaan oo baka Windows 7 ka joogna aniga dhahna tiles buu leeyahay waa halkan wuxuu leeyahay maxay tiles kan buu leeyahay hay applicationada badan halkan iyagana kaaga soo muuqnaanaya uu kani kamid yahay waxa loo yaqaan live maxay in use ka halka ay yara dugu noqdo waa laban sariic in labaas sariic waa khald markaan sheeginay start menu-ga ayaa waxaan ku darnay dib ugu noqdo start menu-ga halkaas uu ka bilaabmay waa application-ada waa calendar-ka iyo photos-ka iyo kartoonada iyo Microsoft shinta application ee computer-ga si caadiga ugu jira waxa loo yaqaan maxaa start menu waxa loo yaqaan start menu walaa laakiin kuwa kala ka waramaya wararka iyo weather-ka iyo cimilada iyo kuwa maxaa loo yaqaan magacooda waxaa loo yaqaan live file live title baa loo yaqaan waa titlada live-ka ee weather-ki kula socosina ama wararki kula socosina ama application-nada soo cusboonaada kula socosinaya okay calaamada yar iyadana waxaa loo yaqaan aan sheegnay task files baa loo yaqaan waxaa loo yaqaan task view baa loo yaqaan oo task view maxay ku qabanaysaa inay doonaay barnaamijyada computer-kaaga ku shidan oo dhan bad hal mar wada eegi kareysa okay application-nada iyagana halkan ku yaala waxa loo yaqaan binned apps waa application-nada soo dhaweysatid ee computer-ka ku jira laakiin isleeda inta dalkan ku qor leeyahay fufur leeyahay halkana ku yaalaan ayaa loo yaqaan binned apps soo galatay ma imkasta dad application ma noo yaala oo binned apps barta banaan waxa loo yaqaan taskbar oo midow waxa lagu doonaa taskbar kaaga right click ku dhufo taskbar ku waa barta banaana hoose okay inta application-nada iyaga waxa loo yaqaan notification area loo yaqaan waxa loo yaqaan notification waa kii internet-ka iyo sound-ki iyo time-ki wixii la idkooda helis ama notification-ada kaarkiisa waxana loo yaqaan notification area loo yaqaan marka desktop ama dhanka banaan dhanka state menu-ga ama dhanka wajahaada mar walba computer-ka soo jeeda ku soo baxsa loo yaqaan desktop marka balaan si guud ahaan salaad ul maro marka aan ka soo noqono wala soo baxno
بلد على قول فني وحنا كوش يجينا ينسى الله يقعنا استارتي مين يو يا الله يقعنا حكنا وحلا يقعنا سيرش بوجس بلا يقعنا حلا يقعنا هالكاي مكان حكوا قرقرينا سيرش بوجس كي بلا يقعنا أوكي إن أقول نقول إن أبليكيشن ده كهذا فري محل سيستم أيكونز إنك شم هكا أفر بينو يا دوكيومنتيكا يبيكتشيرس كي يسيتينك يباورك أفر تنو حي وسيت سيستم أيكون كي وير هالكا حكا هذا مقطع يوسر أكونتيكو سومالي نتويك بانكو سوغالا أوكي إن أبليكيشن ده هي حكا إنه هاري ويكون إنه حي وأبليكيشن ده عم بينر كصورة هنا هذا سلة بينك كهذا كله وحط سامي كريسا أنت ريد كليك تمادين ayaa halka qaadanta bank ka qaadanta marka waa applicate ka aan bin balleed marka aan bin aan dhaho uu ka tigi doona dhankan aan dhahno adeer wuxuu noqon doonaa applicationada imka hadan soo xiro hadan ka soo xiro dhanka uu ka guu way aan bin idi baan dhah si maartid marka laakin application aad soo dhawaysid dhanka mad keen doonta su'aalo kale waxa leedahay maxay marka soo gaciisa tiradi chrome kiyo kale ad chrome kiyo kale soo furtid ay muuqaal ka kaaga soo bixin baa waxa ka dhacda binet oo waa toodo weysin sal macna search box ka kala ka badi deeskii halkan waxa loo yaqaan notification area meelaha soo dhan barta laga bilaabo ilaa ka notification area okay ay tahay go'an diman adduu ma noqono okay waxa uu kan kala ku soo maro in ba right click dhahaysa right click ka tiray bin to task bar ka dhigba leh marka imka hadaan soo baxtiyo iyo haddu furnaadaha cases ka weeliya inowad ee halkaan wax loo yaqaan banaan imka right click aan ku dhuftay task bar baa loo yaqaan task bar oo task manager ka midow ka accept dilsan part time ka yaman marayo display gi weeyo waa dhankii waa muraayadi weeyo waxa loo yaqaan display waxa loo yaqaan display oo display setting ka hada sida wax ka display diskaad oo nadaad marka waa jaada in leeli fahmiyo rajeynaya mid walba magaceeda ee hadii aad sileed ku sii xul dheerowna إن شاء الله وشهادة سمى ذي لي إيك دونتا أو دول بمك عيد حفديس وحيالك كوية لا تيلس بالله يقانا كوة اللايف كاما سيد أوتوماتيكا لسكو بدري وحالله يقانا اللايف تيتل ديسك توب كي ستارت منيو بابات الله يقانا أوكي ستارت منيو برنامج تيد قاربة ستارت منيو صاري كان كاريسا تو صاري سيد برنامج تيد برنامج بروغرامس كي كوكو تيرا سيد ستارت منيو كو صدري كاريسا بلانس لاغن وحط سمين إسا وكذو حانو ديسك يسوي بحدي أي يمكن برنامج تيد كاريسا لسكر تو صارو حاستري work oo kale marka word ka tiraadi right click baad ku dhufan doonta halkan waxa ku qoran bin to start hadda tiraa bin to task bar al macna waxa dii dhigta bal task bar ka automatically igu laakiin marka tiraa bin to start start ka lagu dhaxdar doona start menu to sale marka dan halkan soo dhaano waxa arkaysan word halkii lagu daray aan isla eegno wadi arka waxa lagu daray word halkii start menu ga lagu soo daray waa barnaamijyadan soo dhawaysanay لكن كون لو يقانا بين تو تسك باركا كسيدو حرجيني آدي لو فهمي فيديو كسوتا كوكو المدلوح كوكو لتقدر صلاة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.